maalmaha hor bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan jooga goobta aan hadda ku suganahay waxa uu ahaa mid sideen ka bedelan halkan oo ah mid ka mid ah goobaha muhiimka ah ee ku yaala wadada Trebbiano waxay ahayd goob ay isugu yimaadaan duqow iyo da'yar ka hadla hadba xaaladda markaasi taagan si kale haddii aan u dhigo goobtani waxay ka mid tahay goobihii caanka ku ahaa fadhi ku dirirka sida iminka ka muuqata muuqaalkan aan idiin soo gudbinayno guud ahaan waxaa cilla ah fadhigii goobtan ma jiro hal shaqsi oo maanta diyaar u ah inuu halkan kaga hadla xaalad taagan sababtu waa isbeddelka xilligan yimi oo ah in la gudagalay bishii barakeysnayd ee Ramadaan muuqaalku waxa uu muujinayaa goobtii oo cilla sidoo kale goobta waxaa ku yaalla goobihii yaryarka ahaa ee lagu iibin jiray adeegyada aasaaska u ah dadka fadhi ku diriraya sida goobihii lagu karin jiray noocyada kala duwan ee shaaha goobihii lagu iibin jiray cabitaanada iyo cuntooyinka fudud sidoo kale eriyadan ama goobtan aynu ku sugannahay meheradaha u dhow oo dhammi waxa ay yihiin kuwa xidhan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanna kuwa ku nool magaalada Muqdisho oo xilligan ay u socoto bishii barakeysnayd ee Ramadaan waxay ku jiraan jawi cibaado qaar ka mid a shacabkii goobahan aynu kula kulmi jirnay ka hor intii aysan bilan bisha barakeysan islamarkaana aan wax ka weydiin jirnay xaaladaha siyaasadeed iyo hadba wixii xilligaasi taagan qaarkood baanu kula kulannay wadada waxaana si gaara wax uga weydiinay bal isbeddelka ku yimi goobihii ay fariisan jireen iyo xaaladda guud ee jawiga xilligan guud ahaan dad si isku mid ah ayaa iyagoo isugu jira dhallinyaro odayaal dhaqan iyo qaar ka mid a kuwa siyaasadda falanqayn jiray waxay sheegeen inuu jiro isbeddel baaxalle kaasoo la socda bishan aynu ku guda jirno ee barakeysan ee Ramadaan dhammaantood waxa ay tilmaameen in fadhi ku dirirka iyo ka hadalka arrimihii siyaasadda ay ku beddeleen wax ka qayr badan sidaa darteedna ay xilligan samaynayaan waxyaabo ka beddelan sida in la akhristo qur-aanka in la tago masaajidada iyo in dadka laga wacyigeliyo dhibaatooyinka jira waa kuwan qaar ka mid ah oo aynu wax ka weydiinay dareenkooda maalmaha ugu horreeya bisha barakeysan ee Ramadaan bisha barakeysan waxay ka horreeyey meelaha la fariisan jiray fadhi ku diriya la samayn jiray dadka waa la doodi jiray siyaasaddii waxyaalaha markaas cusub baa laga doodi jiray laakiin hadda markaan ma jirto maqaayad furanna ma jirto qof kastana cibaadadii soo akhrisa kitaabkiisa jaamacaha hore u qaata masaajidka hore u aada waxaa isbeddel ku jira magaalada marka hore dadku waa firaaqo ayada dhan marka labaadna dadkii bilaa camalka meelaha u fadhi jiray ma jirto oo qof kasta shaqadiisu qabsaday cibaadada loo kala dareera marka ma isleedahay magaaladu markan iyo markii hore maxaa farqiga kuula dhexeeya wallaahi farqi weyna u dhexeeyo de magaalada hadda ayada dhan waa faaruq laakiin markaas magaalada waa buuxdo dad badan qof marka suuxu soo kaco magaalku soo aadi jira laakiin hadda masaajidku aadaa anagoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan waxaan dadka hay-adaha dowladda iyo dadka ilaahay wax siiyey ayaan ugu baaqhayaa dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan oo magaalada duurkeeda ku jira aada u dhibaataysan oo abaaruhu iyo dagaalada soo barakiciyeen in loo gargaaro arrinka ay weydiiseen waxay ahayd ramadaantii ka hor gidaaradaa la fadhiyey makhaayaalkaa la fadhiyey banaayadaa la fadhiyey waa la sheekeyn jiray haddeerna waa dadkii magaalada waa faaruq ujeeddadaas maxay tahay ayaa is-su'aasheen ujeeddadaas sideeda bannaanba ama ramadaan ha ahaato ama ha ahaato maalin aan ramadaan ahayn ilmaa laa yacni laysugu yimaado la fadhiisto gidaarada la shee ma laa yacni laga hadlo waa shay diinta ku xun marka waxaan jeclaa lahaa sida haddu ay tahay masaajidada ay buuxaan meelaha khayr kalena la joogo il markiis ramadaanta laga baxana saan inay ahaataan jeclaanay saasaan ku dhihi lahaa waa loo baahan yahay in fadhi ku dirirka la joojiyo il maalaa yacniga la joojiyo in kutirakutaanta la joojiyo in dambiga la joojiyo masaajida la camiro mawlacyada la camiro kii kalena uu masaajidka iska dhex hurdo sideedaba xataa waa ajire waxaan leeyahay inaad na su-aashaan waa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed waxaan faraynaa aan u sheegaynaa ku baraarujinaynaa in bisha barakeysan oo aada u qiimo badan ay ku jirto hal habeen oo 83 sano adoo cibaadaysanaysa la mid ah in ay raadiyaan adkaarta badiyaan sadaqada badiyaan dambi dhaafka badiyaan caam ahaan ilaahay loo tuugo ummadda khaas ahaan loo tuugo marka ugu horreysa magacaygaan ku bilaabayaa magacaygu waa nabadoon xasan saalax rooble waxaan ahay odayaasha dhaqanka waxaan rabaa inaan farqaha ku dhexeeya kuu sheego
maalmaha ha aan la afuran yahay iyo maalmaha soonka way ku kala duwan yihiin. Maalmaha aan la soomaneen dadku fadhi ku dir iyo dambi iyo waxba ka soo gaaray. Maantana cibaado aan loo dhaqaaqin nin kasta oo wax garad ama islaama oo wax garta ayaa waxaa laga rabaa inuu cibaadada badiyo masaajidada qur-aan akhriska haddii alle ku ruwan dembiga uu ka cararo oo ka fogaado waxyaalaha dembiga keeni karo uu is ilaaliyo naftiisa ilaaliyo oo sida ilaahay ugu talagalay maalmaha kooban inkastoo salaada iyo waqtiga cibaadada ay waxilla lahayn laakiin soonka si gaara in loo tixgeliyo salaada lagu dadaalo soo jeedka lagu dadaalo haddii alle ku roon yahay lagu dadaalo qur-aan akhriska adkaarta lagu dadaalo wixii markaa dembi keeni karana laga fogaado saasaan leeyahay macnaha waddadan tareebiyaani markii hore waxay ahaan jirtay meel arrimaha siyaasadda lagu falaqeeyo maantana maasha allah tabaaraka allah waxaynu ku jirnaa bishii barakaysneed ee cibaado lahayd ee bishii rabadaan macnaha sidii hore iyo sidan ayaa khayr badan bishan waa bishii ilaahay sheegay qur-aanka soo degay oo macnaha bilihii khayraadka oo xil cibaadaysanayay waqtiyadii horena waxaa lagu bixiyaybadan baa lagu jira maantana maasha allah tabaaraka allah bilihii marka waxaa weye laga faa'idaysanaya khayraadka ayaynu ku jirnaa adinkana waa ku mahadsantihin markaa bal ka waran dadkii waxaad qayb ka ahayd fadhi ku dirirka samayn jiray xilligan dooda ka hadli jiray maanta maxaad ku bedeshay shaqadii hore maanta shaqadii hore waxaan ku bedelay qur-aan akhris iyo cibaadada iyo wardigaan ku bedelay wayna kasii khayr badan tahay wayna ka fiican tahay wixii hore wuxuu iska ahaa waxyaalo maala yacni oo laqwi ah hadda laakiin waxaan ku jirnaa bilihii khayrka badneed waa bishii laga faa'idaysanay waa bishii qur-aanka soo degay waa bilihii xurumka lahaa waa bilihii macnaha cibaadaadka la badinayay ictikaafka la samaynayay marka dembigu dhanba laga dheerayna waa bilihii ugu sadaqada badneed dadka masaakiinta fuqrada waxba aan haysan in la afuriyo marka taasaa iyagana shacabka soomaaliyeed aan ugu baaqayaa dadka walaalooda inay gacan qabtaan ani magacii waa cabdullaahi maxamed xuseen halkan dadka ugu badnaayahan ka mid ahaa haddana waa u jeedaa sidii ay daraad ahayd ma aha taa marka waa ilaahay mahadiis waana wax caadiya anu waa iska ogahay weligeyba saasaan ahayn dad muslimaha nahay boqolkiiba boqol wayna naga muuqataa maxaa yeele makhaayad ma furna fadhi ku dirir ma furna fadhi ku dirir qur-aan baa lagu bedelay iyo adkaar cuntadiina waa laga sooman yahay soona lagu bedelay marka ilaahay mahadiis waaye waxaan soo dhoweynay sowqaadkii dhexdaan uga jirnaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu si khayra noogu dhammeeyo adinkana waxaan idinkaga baryayaa in ajir iyo xarasada laydinka siiyo waxyaalaha wanaagsan oo aad dhiiri gelinaysaan marka anigu taasi aan dhihi lahaa ka hor soonqaadkii sidaad sheegtay halkan waxay ahayd goob lagaga shakeeyo siyaasadda iyo wixii xilligaas taagnaa hadda maxaa isbedelay maxaase halkii hore booskii lagu bedelay booskii waxaa lagu bedelay in wixii aan khayr ku jirin laga aamuso fadhi ku dirirkii in la joojiyo waxaa lagu bedelay adkaar waxaa lagu bedelay hadal wanaagsan waxaa lagu bedelay duco waxaa lagu bedelay derbiyadii la fadhiyay masaajid in la fadhiisto masaajidka ka dhab fadhi wanaagsan masaajidkaka hadal wanaagsan yacni maaragtay hawshaasaa lagu bedelay fadhiba fadhiguu ka fiican yahay fadhiga masaajidka ayaa qaali ah sanad kasta markaa la gaadho xilligan oo kale islamarkaana ay bilato bisha barakaysan ee rabadaan waxa uu isbeddel badani ku yimaadaa meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin goobaha fadhi ku dirirku fadhi ku dirirku sanadka intiisa kale waa mid ka mida goobaha ugu camira magaalada waxaana lagu faaqidaa ama lagu lafaguraa xaaladaha xilligaasi cakiran idaar osmaagne c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.